madaxweynaha oo warbaahinta wareysiisiiye ayaa sheegay in madaxii hay'adda sirdoonka dalka Itoobiya uu dhaqmi jiray si ka baxsan nidaamka dalka iyo midka xisbiga uu ka tirsan yahayba. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in caqabad weyn uu ku ahaa madaxii hore ee hay'adda sirdoonka dalka Itoobiya ee dhowaan xilka laga qaaday. Muddadii dheereed ee uu xilka ku hayay waxa uu deegaanka Soomaalida Itoobiya ku hayay, ayuu yidhi faragelin aan geeddan loogu soo gaban oo weliba sharci darro ah. Waxa uu ku eedeeyey xabsi gelin, hanjabaad, khiyaamo iyo qofka oo dambi uusan gelin dusha laga saaro si ka baxsan mabaadiida siyaasadeed ee xisbiga talada dalka haya ee uu isaguna ka tirsanaa. Faragelintiisu waxay gaadhay heer uu shaqsiyaad madaxweynenimo u soo magacaabo ay xafiiska igu yimaada iyaga oo leh madaxweyne ayuu noo soo magacaabay madaxa hay'adda sirdoonka. Waxa uu sheegay in arrimahaasi ay ka wargeliyeen xisbiga talada dalka haya. Waxa uu ku eedeeyey in Addis Ababa uu ku ururinayay shaqsiyaad uu sheegay in deegaanka ka geystay dembiyo ay ka mid yihiin dil, dhac iyo musuqmaasuq. Waxaanan aaminsanahay falalka dalka ka socda ee la reebo in lagu hakiyo isbedelo dalka ka socda in ninkaasi la yidhaahdo uu ka dambeeyo. Tajwe Asef oo ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega muddo badanna soo hayay madaxa hay'adda sirdoonka dalka Itoobiya waxaa xilka laga qaaday bishii hore, waxaana lagu bedelay Jeneraal Aadan Axmed oo ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada. Dalka Itoobiya waxaa ka socda isbedelo dhinacyo badan taabanaya oo ay siyaasadda iyo amnigu ka mid yihiin. Najaax Cabdi Maxamed, Telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.